Hasta la vittoria, sempre che adesso dove vado a mettere il bacciotti. Special video è clipgan. Hasta la vittoria, sempre che adesso. Quando io ho sentito qua al basso scelgrio, arca firia. Hasta la vittoria, sempre che adesso. Video che io ho cosa le sei ai bantu e gererueni. Bantu e gererueni. O a Somali. L'andera a dire lei ai Bantu e Gerweno, dato che quell'andera è senza Somali. Certo, è detta Mogadiscio. Bondere li va a Gubadan Cerer. Amburei i Waholbo, io Fanca i Waholbo, Bondere non va a Gerweni. Hadala categoria. Cererwene iyo bantu wixii degan Anzalooti waa bari loo yaqaan Anzalooti waa bari koodo maajo cereer baad degto oo bantu ah xamar hadda ka soo baxdid xogaa soo socotid oo 30 km af gooyay ka bilaabmaysa bantu baad dego cereer baad degto badan oo beeraha fashto marka dhanka kale ka baxdid oo aadaysid Jambalul, Ibera, Yemel, Cererba, Dictu. Hatan Sao Sobano, Inti Marcalo Sado, Cererba, Dictu, Bantua. Marco, Cererba, Dictu, Bantua. Janale, Sigale, Sigale, Bari, Shalambut, Mel, Cererba, Dictu. Horeuso, Gosha Tegisa, Cererba, Dictu, Bantua. Gosha Kazi Baharuba. Beeraha mooska iyo meelbo iyo danadaay beri Somali fruit iyo meelbo wax ka shaqeeya jareer baad digto alta jubba baasa jubba jareer baad digto wabiga garaane wabiyada shabeelle wuxuu ka yimaadaa wabiga garaane labada wabi shabeellaha iyo jubbada jareer baad digto waxaad ku galeysaa ilaa Kismaayo jareer baad digto mushungul yaad digto markaad saa u fiirisid Geographic affairs, Jarer Hedekta, Ila Shambolo kilometer, Lakismai, Ila Melbu. Marga Korosobano, Galkayan Madno, Bidot Badu, Yagan Wajarer. Jarer to Hedekta, Ila Bosaso, Ila Hafun, Ila Raskambun. Margo Hale, that Kabahala Wille, Wasasara, the Hala Sosari. وحلو سوصاري قدر ساليري وحلق يدد يح جريرتو وعدد نصب قبيل له سلدام له وحول بله ضد كمو جريرتو سبورتي قد نسوق هذا النو صدح جيرو كابتن عشاش كابتكي وحوك بدعكت ناشر هرسيت كابتكي ناشنال تيم كابتكي ميليتري hadda aan soo laado jareerto waxa ku tirsan xataa mushinguli bin shaakir waa ogtiin klu waa ogtiin simba waa ogtiin diini mahdi diini waa ogtiin jareerto they are huge compact personality respect leh waa qofka jaahilka garanayn respect kor marka waxaan maanta video ku salaysan yahay jareer weyne waxay degaan ilaa khalaafe waxay degaan beledweyn waxay degaan bulburte waxay degaan meelor waxay degaan ilaa bari waxay degaan ilaa koonfurta waa baaxa weyn baaxa aad u weyn waay anigu waa la soo karo jareerta boondheeraan deganaa shaarke siidke xaajow intaba waa la garanaya qalloocow rag badan baa jiro oo jareer ah oo star ah oo champion ah oo bilada daab qaatay ee koob soo qaaday horseed u soo qaaday munshiib u soo qaaday wax walba marka waxaan ii sheegayaa bantu kelmadda bantu waxay ka timid slavery addoommada markii la qaadi jiray ee lagu hakan jiray ruba gadaasheeda meeshii lagu hakan jiray way diideen jareerta nala joogto waa xor dee ban slavery way diideen
way ka dagaalameen in Afrika laga kaxeyo America lagii marka they are greats they are prestige they are everything waxaan leeyahay abqaqaan leeyahay jareertu waa Soomaali waa walaalahi wala sokor wala sokor wax wal bondeland kana bonder anzalooti xamar jajab abdacsiis inta ba jareer baa leh gobol walba Soomaaliya tuulo walba Soomaaliya beeraha Soomaaliya dhan dadka falo ee beera ee dadka quudiyo waa jareer marka waxaan maanta leeyahay bantu hasta la vittoria sempre khaayash jareer weyni hasta la vittoria sempre khaayash qurux waa adinku sport waa adinku model waa adinku technology waa adinku wax soo saar waa adinku odayaan soo sheer garay berigi maxamed siyaad bare cadaalad weyn baa dhacday iskoolaadku waa laga reebi jiray wax walba loo diidi jiray waxaan soo sheer garay oday professor ah oo kuwait aaday jaamacada yurub aaday london joogo oo si fiican u hadlay taasa jareert ii keentay jareertu waxaa leeyahay waxaa tiin jareer weyne adigaa soomaali u weyn soomaali waa wada jareer waa wada madow yihiin adinkaa soomaali u weyn adinkaa bantu ah adinkaa ab origin of soomaaliya adinka waa weyade so waxaan rabaa inay dhalinyarada bartaan ka guursada jareer weyne abtiyaal bay leeyihin ilmihin uu hiliya jareertu soomaaliya waxay u dhigmaan sidii bilaal oo kale webiyada beeraha meel bay falaana ka shaqeeyaan joor jareer baa leh marka jareer baa leh shalambood janaale jilib waa jareer see marka adar loo dhahaa loo raqiisiya see afartan reerba baadiya yimaadeen lama goodleh ay jareer weyne uga batee waa cadaalad daro haddii cadaalad laga hadlayo waddanka wax soo saarkiisa quudkiisa raashinkiisa biyihiisa wabiyada kulli waa jareer weyne marka waxaa leeyahay hasta la vittoria sempre bantu bantu waa baarlamaanka ugu bataa sildaamee leeyihin oday dhaqameedee leeyihin wax walbay leeyihin dad ma dilin weligood ma dagaalamin iyagaa la dilay iyagaa la laayay marka waxa weeyaan soomaali waa hopeless dadka ma fahmayaan the most beautiful people soomaali waa raggaa jareerta iyo dumarkaa jareerka aad baa ani jareer weyn u jeclahay aad baan u ixtiraamaa respect siiya aad iyo aad baan jareer weyn u jeclahay waa webiyadii shabeel iyo jubba waa baddii jaajo iyo wax walba waa cabdicasiis waa bondere waa anzalotio waa beri la dhaho xamar jajab meel aan jareer ka shaqeynin ama wax dhiseyn fundiya ama beero ka shaqeynin ama wax gadaya ama moos gadayo ama khudaar gadayo ma jiro jareer weyne waa dad shaqaysta waa dad imprenditoriale waa dad communitiga soomaaliyeed wax u qabtay weeye lama good waxaa laba mara cadi xirnaayeen way qaawanaayeen way feer qaawanaayeen qaar dameeray wadayeen qaar baadiya ka yimaadeen qaar meelal bay ka yimaadeen qaar coosi waa jareer weyne waxa weeyaan is the technology of Somalia iyagaa fundiya iyagaa muratore ah iyagaa ah falanyaamo oo sariiraha suubiyo iyagaa ah xamaali degeda meel walba all things haddaa fiirisid quwadda soomaaliya waa jareer weyne waxaa kaloo raacsan oo la jira halkaa oo la socda waxa weeyaan qoladaana midhibaanka iyagana waa jagaxiirayaal iyagana waa shiishmacaan iyagana waa wax walbo marka dadka adarska lagu tiro reer xamarku shaashiyo moorsho bandhabow kulli walaalaan nahay annagii bantu b b waa bantu banaadir weeyaan b b weeyaan marka waxaan leeyahay hasta la vittoria sempre khaakhan dad sharaf leh qiimo leh oo aad iyo aad wadanka wax u qabtay waa adinka dad wadanka wax kusoo kordhiyay waa adinka dad wax bartay waa adinka dad jaamacadaha ka baxay waa adinka dad degan peaceful ah
on dagaalamin waadinka. Hasta la victoria sempre, Khaakhan. Viva Bantu alle manta.